السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي يقول دعم تغان عاو فيديو بان دوباي وحان قد دوباي تليفون كايغا هايفون كا وركان تليفون كا هايفون كا دوباي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدباني السلام يا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. صحابتي إذا صوروا دوادة صوروا دوادة صحابتي إذا قالوا صوروا دوادة مجي كده ينبغى مغطة صوروا دوادة يوتيوب كان يوحن اسمو فعنين لكن وحن أنا هقول لهم بقى دون كوربي سمجرو كام حيالة حيالة رسم تقنين سليدها بايالة فيديو من عاود ندوباي ولا الله يرى وان وان تقني كده اسكمو في عين الموقت هكا ما حنكو قصي واسليد مركز صور دو هذا وان سكو عصبنا هاي وان سكو رمينا جنو اليوتيوب كيرا وحاويان وحاويان قدر وناك جعل مقا عيقو قدر قالي فيسبوك وحاكو قرن قدر قالي يعني وانا خضر قال وما قاعد او عادي اها او هويدي دد كي والدتي دار الى بحان فيسبوك خضر قال يقول لكن يوتيوب كي جنل يوتيوب كي هو حويان خضر وانا جعل ان هرت وحانا نسكو في التكنيك ده انا نسكو فيعني لكن ان شاء الله وحا كسب ولا برتا وحا كسب هدي بدو لغي قف با قورنيه وحا سي بدو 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 عي ماهن وحد بدو كتايب وحا لغي باديه موقت waxaad bidow ka tahay waa wixii kale aan tignikada isku ma fiixin reerada tignika ma ihi halkan waxa ii yaala mutaqaaniin waa saliido saliidaha ina dad arkaysiina u malaynaya waa nin soo durkinaya bismillah horta may xabad xabad waay xabad xabad baan nin soo durkinaya halkan waxa ii taala waa saliidii oo waxay taala wasaliid aan isku dardaray waa fiidiyo ka dhan in duubay waa haddana waniga si diba geeynaa moqtay maadaama fiidiyoodii horey ka xumaaday oo deewan karaan noqdo kamar duu dhaqaaqday halkan aan ku shubay saliidihi ha qalkan waxa ii keentay in gabadh iga timid Canada bishii Ramadaan Ramadaankaan soo dhaafnay ila joogto walaashay ah waa wixii i jecelisay saliidaha oo natural naturka ah marka gabadha halka kanada iga timid caagadani wadato ani caagada waligaa saliidaas oo ka sartay waan raadin jiray laakiinse waxaan raadin jiray taas ma raadin jiray oo goorma caagada sidaa ku qoran ka helay in kabanadu farabadiin ma waday kabaniga yaas kale kaban walba ma wuxuu wataa magac iyo calaamad buu wataa marka laakiin ani tan iyay ku dheeray wada walaashay marka ayaan ba ii raaci tukaanka naturkan tigni in de luqadana joodkan waa jarmal ingiriis inta badan xukuma qorna yana way fahmi waydi anagayna caagada markaan qaadana way noo fahmi waayeen reerkan waa reer si kala hadla oo kheyrka badan la joogno jeemal kuma dad si kala hadla marka gabadhi caagadana ii reebto waxaan la kiri saliidaha waan jecelahay xageenkeela waxay tir Amazonka maad ka fiirisid iibanka iyo Amazonka uu qada iibanka iyo Amazonka uu qada marka iibanka uu yar qaali haddii aad waxaan soo dhigay fiidiyo fiidiyogan ka horreeyay jalna youtube ka fiidiyogan fiidiyo kala soo dhigay waxa kale waxa tijaabon ku tortoro meesheeda beesheeda ku jijiro ku tortoray laakiin fiidiyogan hadda iga xumaaday ay handan dan dib soo duubay iyo fiidiyo aan habeen dhawta duubay haba fiidiyoga habeen dhawta duubay waxa waxaan soo dhigay kareem saliid ama kareem zoliid saw taqaani ina soo qaadan jacalahay kareem saliid ama kareem zoliid iyaa ku darsaday saliidahan waa kareem saliid waa kan deen yani waxaan u soo qaaday hadda dadku wada yaqaan in kareem saliid ee waa yani waan tusinaya kaas baan qasay fiidiyogeyga kala sii raaca qadar wanaag jecel baa ku qoran channel youtube-keyga channel youtube-keyga subscribe iyo share iyo like iyo comment intaba noogu soo qoro marka isoo dhaweeye aniguna waan isoo dhaweynayaa waxaan kala ni sheegay walaalahayga qaaliga aan jeclahay quruxda badan aad kaan u jeclahay ee Soomaaliya dafaa caalamka jooga meel kasta dafaa caalamka joogti waan salaamayaa aad baan jeclahay
وحن جنر يوتيوب كيكو كوما إكان دونو إنو نقضو أون جنر يوتيوب هالشي أصاميسان بإذن الله وحن نقن دونا وحكاستا هدي نقطة وحن كفايدة أون لشهر قرايو هدي نقطة إن عمتوينكا وحن ينقاتو هالتيكا أنا عمتوين هالتي ينقاتا أما هالتي يعني أنا وحن إلى ميزان إن بريسي باسين تبضن آدو معونو إن وحيلا دابا نشر كارين جي كراك وحنكو جيرا كبني غير باللايف قوان نشر كارين دونا عمتوينكا أدواتن ساعدة وحنكو عشرين وقرا عيسى كي هاري انت نسكا عبايا وقرا عيسى كي هاري مركا جنال يوتيوب كو حنا نقون دونا جنال وحكاستا كهلا فاميلي هادين نقطو قويسكا ودا تشيغا أرمها إلى تالي وحيا لكستا إن هديتا ديني هديتا وحكالي فائديسي هديتا قرحين هديتا وحنا ترالا هديتا هاي إن محالة داي إن عمتوينكا محالة داي إن نوتريشنكا نوتريشنكا عمتوينكا هالتيكا ميسانكا ساليسكا إلاليو وحيا لدى أن إنقاتو أنك فائدي أنك قاري عافيمات أنك هلي أنا وحا هنجر قف لباتوين فربضان السومرين وانا نيقشي كين دونا إن شاء الله وان إسبران دونا لكن أرينتو وحاويين أنا إسبرانا إن شاء الله أنا إسكبرانا وناك خير فرحاد إنت ما أنقايبتنا إن وحيا لدي أن سومري مركان كسو قدبي مرحالة دي أن كسو قدبي أنا قل نفتي ذو حاسمي جانجي أنا مقف كل كرتشن أنا نفتي ذو أنتشدي أن قرار قاري أون إلي خضري سيديتكو قاردا أديقا عافيمات كاغا ندقا عندكو قادتو وحا مهدا إسكالي إلهي بارت مهدا إسكالي إنتي كسو كيسانا وحا إسكالي ياسمين حسن ياسمين أمريكا أو مقعدير أو جنرال يوتيوب كيدو أويهي ياسمين عافيمات في عام ياسمين عافيمات في عنا ويهي آد بانو جعلها ياسمين قبرداس أيان داوين جري جنرال ديدا قبدا بدن ولالها أو صوماليات جنرال ديدا وان داوين جري لكن جنرال كي أنك فائدي أما أن كقاتي عشركة ما دركتي أو وحاين مركان يعني وحا جرا وحيا لكو قول نقضا أدرسون لأنسا أبدا وعشركة أنوالغا آد إلو بينين مركز عشركة وقلبكيغا أما ديرن قلنتي قفكي أنكيل وحيد ياسمين حسن ياسمين أمريكا وكنول ودالك أمريكا وقبر أدو فيعان وقبر أدو جعلهاي هل كانان كسلام ياسلام تيدي عدكي قادي هدي هدي قادو ياسمين جنل كاغوان داون جري ما شاء الله إن قوشان وحايا قد لسي أما قوشان ما تنسو قادي أدايقا إيا محالي رداي إيان يقود ليه نلاش إذا أكو بدله يعني قف نلاش هو معلم بمال واجي بريبو حس كلي ويا صب لكن ساسه هاد قبل دي يكون دلسي ورنجرت كلمة ده حافيمات كنا قعدت فوق هذا ياسمين حسن بهيد ياسمين حسن إلهي خير بدنا قصي أذكي ولا الله جل اليوتيوب بدل أت بفر بدنيهن هل كم سو كوبي كريو إلا إمي كنا وان داودا وان كفاية دي ستا وحي أنك وحي أنك وحي كفي عن وحاكم إذا ما موان وكبر دالي رادو كلنا لندن وحاكم إذا كبر بدن ما شاء الله لكن جنل دا جنل كي يوتيوب أنك فاية دي وحوها ياسمين حسن ياسمين أت بان قصو سلامة دي أدي فملكا أت بان يسو سلامة يا هل كان محاطة على سليد قوم بها سليد قوم بها أدمى نجعل هاي مرة بين هذا الكلام يصير دارايو فيديو قوم حار بين السوق أبيو وسليد قوم بها وارك كرتين سنكال الرعاة سليد دي مركب ونيجا نيشي جي واحد يروح ما دي فيديو جي واحد نسكت دراي سليد أنا نسكت دراي واكل مركان اسكت دري فيديو جبا يقبو ده تليفون كي هاي فون كوس كبر بلو بداية أنا يقولون تجني كده حريفة مي هي هذا سلعة دين تاسي كجوكتا وأنا صوت دري محان صوت دري متقانة ركما حيت على زلد أوليفا ده أم عن تدو استعماله وأوليفا أويل وأنا كده دري وكو كوكونت أويل أن أد أجعل هاي صبحين مركان سوق عمل قاعد أن مقاعد ضير يبونك مجد أن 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 لقى أن عنا ما شاء الله وسليد أفكار ده أورجانيك سليدها أنت بدل ما حان كيبسدي أما سون كان كيبسدي
taun baana dukaanka aldiga iyo meel kasta taaliyada natura ah oo aad iyo aad laakiin saliidahan kale haddii saliidan fiiri fiiriya waa saliid qun waa saliid afakaado asal ah waxaan ka iibsaday amazonka tan waxaan ka gatay dukaanka naturka waa saliid aad u fiican iyadana dukaanka waxaan ka gatay maxaa leday in la yidhaahdo in superfoodka aan ka gatay waa dukaanka naturka aan ka gatay waa saliidda jiisidka laga sameeyey saliidan waa brimo oil even brimo oil waa saliidani kureerkana waxay yidhahdaan magacoogu waxay yidhahdaan corpus oil waa saliidda laga sameeyey dubaha ama saa u taqaaneen bocor petito bocor baad inigu iyo soomaalida inta badan tiraahda laakiin anagu waxaan u naqaanaa dube saliidda waa saliidda almanka aada aan u jeclahay maqaarkayga wajigayga aan u duwo waan joojiyey duwoba marsado muddo hal sano iyo bar duwoba marsan waxa aan caawa fideogan usoo duubay igu dhaliyay saacadda saliidahana iga dhammaaday isuu kaga jirjira een madaxa marsado timahaaga haddaad mariso shan saliido ilaa afar saliido ilaa lix saliido wixii adiga aada awoodo gurigaaga yaala oo dhowr saliido ood saas ugu dardarto ood habeenkii timahaaga mariso weegiina hal maalin aad mariso aada mariso afakaado muus aada u jilex oo aada u bislaaday waan la sheergarayn doonaa insha allah maalintaas isticmaalaayo aada u bislaaday iyo saliidahan iyo xulbada maqaacad xulbad ah iyo xabad ukun ah ukunta shaxarkayga weliba cas tacad maaha tacas haddaad mariso inta haddaad isugu shiido oo timahaaga intooda saliid fiican aada mariso inta aada mariso xulbada iyo flexidka saa u taqaaniin waan ila sheergarin doonaa insha allah saliidahan maqaarkayga dhan waa marsadaa timahayga iyo maqaarkaygaan marsadaa saliidan maantaan la ii keenay waxaan ii keentay waxa ay keentay bakabaniga amazonka waxa weeyaan black seed oil waa saliidda xabasoodada waan ursado waan dhadhamiyey ilaah baan ku dhaartay waxa weeyaan waa saliidi waxbasoodadii oo sideedii la tooso lasoo toojiyey wax ku jiraa ma jirto boqolkiiba boqol waa biyuur waa natural waa organic saad u taqaaneenba organic iyo natural weeyaan saliidan maasha allah saliidaana waad ogtihiin caafimaadkay leedahay iyadee xabasoodada geedka xabasoodada waa geedkii nabigeena maxamed sala allahu calayhi wasalam aa isku daweyn jiray oo yidhi cudur kasta waa daweysaa waxaan aana ka ahayn geerida saliidan waa kastar maqaarkaygaan mariyaa ciddiyahaad marsanaysaa timahaad marsanaysaa meel kastaad maranaysaa markaa saliidaha aan isku daray waxa weeyaan waa kastar walaalahayo waa kastar telefoon baa yaa isoo dhacay gar hal noqda qaylada waa saliid oo blaxit blaxit oil saliidda xabasoodada saa u taqaaniin waa labo waa almon oil waa saddex waa brimiel oil waa saa anigu macneeyey saliidda oo dubaha waa afakaadada waa saliidda maxaa la yidhaahdaa jiisiidka waa saliidda jiisiidka aaway saliid aadka u qiimaha badan in jeclahay in toban jeeran ii sheegay waa saliidda maqaarkiina mariya jirkiina mariya qof kasta qofka hooyadii la joogo qofka waalidadooda ag fadhiyaan qofka ilmaha haysta qofka ninkoogii meel walba saliidaas marsada jirkiina madaxiina timihiina maqaarkiina wejigaga weliga waqtiga qabuuba saliidda qofka isticmaala kareem ma u baahno kareem ma u baahno qofka saliidda isticmaala inda oo saliida markaan isku dara waliba tani baa niga iloobay oona ku daray adna cuntadaan ku isticmaalaa olive oil waaye ani cuntadaan ku darsaa saliidda qumbaha markaan cuntada karinaayo malqaacadar baan ku ridaa oo coconut oilka ah waxaan ku daraa in yaroo maxaalada waxaan ku darsadaa ku tiixiyaa taas olive oil saliidaha saliid cadeedu caafimaad badan ma lahan maqaarkeenana iyo jirkeenana daawada faraha badan ama la isku cadeeyo ama kemikada ah iska yareeya khayr badan baan i rajeynayaa janal youtubekayga waa walaashi qadar wanaag jecel wanaagaan jeclahay farxaddaan jeclahay quruxdeenaan jeclahay janalkaygana
waad baran doontaan uniga inii sheegay waxaan inigu iri jaranlkaygu wuxuu noqon doonaa janal wax walba aad ka heli doontaan insha allah biidni illaahi kariim haddii aan noolahay hadduu ilaahay qadaro ay ku noqoto qadarka ilaahay inaan wada xiriirno inaan wada soconno oon wada samayno wanaag fiican nolosha guriga caa-ilada familka sida u wada noolaan karaan siduu qof walba haweenku siday siduu yahay haweenku jecel yihiin sida nolosha qoyska sida axaadi sida adkaarta iyo adkaaraha khayrka wada tashiga wixii wanaagsan oo dhan iyo wixii qurxin ah iyo cuntada haltiga ah sida miisaanka loo ilaaliyo wax walba insha allah waxaan rajaynayaa inaan wadaagno khayr badan ba walaalaha inii rajaynaya aad baan ii salaamayaa waxaan iga dardaarayaa waxa weeyaan kolley waan sarki doonaa mid waxaanka wadaa waan isbaran doonaa waxaan isku baran doonaa waxyaaladii aniga igu dhaliyay inaan joojiyo wax kimika hadda gurigaygaan wax kimika ma isticmaalo maqaarkayga wax kimika ma mariyo tinkayga wax kimika ma mariyo nolosheeda dhan waxaan ka wada dhigay wax dabeeciya organic ah saan u heli kartid ama waxaad awoodo maaha qurux inaad marsato dawo kareem hawjo qofku bilaadan ku sawiran yahoo kabani iska soo sameeyey oo waxaa laga soo sameeyey aana jirin aanad arkaynin dadka kareemada isticmaala ama kareemada way jiraan kareemaan waan isticmaalaa hadda laakiin kareem badan ma isticmaalo laakiin waxaa weeyaan kareem ha noqdo wadamada qurbahan joogna waxa inta badan waxaa jira kareemo iska naturaala oo laga sameeyey malabyacaano laga sameeyey waxyaala iska dhirtaun laga sameeyey oo iska naturaala aad marsan kartid laakiin kareemyada kimikada ku jirto wixii kabanigii doona ha sameeyo kabani soomaalida ha sameeyo kabani kalo cid kalelo aylada ha sameeyaan iska badaaya ma wanaagsana bisaraaxa rumarkaan ka hadla ma wanaagsana waxaan jeclahay inaad ka faa'iideen videoga ood maxaalada wixii ninkii ka faa'iiday aad ka faa'iideen dhammaantii waana jeclahay soo dhawaada oo walaashin khatar wanaag jecel janal youtubekayga subscribe fadlan ii subscribeeya waxaan salaamayaa walaalaha janal youtubeyada leh horo socda horumar wanaagsan baan rajaynayaa oo di magacaantiina ma soo koobi karo ani janal youtube waan soo fiirsadaa waana fiirsadaa ilaa dilwaati waan fiirsadaa yaasimin xasan maamo waana u horeysa waxaan dadkan salaamayaa yaasimin xasan baa u horeysa caafimaad fiican maamo waano ku magac dheer iyadana maamo waano magaciiga kale way sheegtay laakiin waan iloobay maamo waano waxaan salaamayaa oo kaleeto gabadha walaashaya ku dhoon netherland ee la yidhaahdo mayn rajal janal baa la yidhahdaa magaciiga kalena waxaa la yidhaahdaa weyigoy magaceegii kale waxaa la yidhaahdaa waan iloobay familka aadka qurxda badan leh maasha allah horow socdaan ileeyahay walaalaha dhammaan ku jira masoo ma kala qaadqaadayo dhammaan youtubeyaasha le ee khayrka faafiya janal youtubeka social media waxaa fiican inaad khayrka faafiso haddii aad galaysid laakiin aan iska dayno dadka social mediaha sharka faafinaaya qabaa-ilka ka faafinaaya ma wanaagsano sabab wuxuu yidhi xabiibkeenna maxamed sala allahu calayhi wasalam falyaqul khayran aw liyasmut ama hadal oo khayr ku hadal ama iska aamus sabab waxaana wanaagsan ummadda ibnu aadankii afkaaga inay ka ammaanisho oo sabab ilaahay dembigaad isaga ka gasho uu kaa cafiyaa oo waxay leedahay toobad toobad keen buu leeyahay waad ka toobad keeni kartaa laakiin ilaahay kaama cafiyo qof ibnu aadana kaama cafiyo dembigaad ka gashay markaas ilaahayna waa kii lahaa qofka ummadeeda waa ka ammaan qofka ummadeeda ku ammaan heshay ee ummadeeda nabadgeliyey anigana waan nabadgelinayaa marka walaalaha khayrka faafinaayo horo socod yaan rajaynayaa insha allah afkeenana allaha ka dhigo hadduu hadal ka soo baxo hadal khayr qaba kii oo kasoo baxa allaha naga dhigo aan iska dayno waxa sharka ah walaalaha hadda aan salaamayay ee janal youtube ku jira negative ma qaybiyaan shar waxay qaybiyaan wanaag waxay qaybiyaan aqoon kororsi walaalahood bay caawiyaan walaalahood bay heer soo gaadhsiiyeen walaalahood bay waxbareen maasha allah laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan maadaama aan video duubayo videoga waxaan uga faa'iideysanayaa dad baa janal youtubeyada ku sameeya dhibaatooyin oo dad dhibaato qof kale oon raali ka ahayn soo dhiga intuu qaato cajaladiisa ma qurux badno
عاد باني سلامية خير الله نسيو سيدا ايو وحان سوي من دونا اسكو يفيد نكست فيديو سو نقو ان شاء الله عاد باني سلامية سليدة هنا كواس ساسي ودارك دونتان ان شاء الله عافية ما دي برواقاني رجينا يا فرحة دي قلنا ولادة مركز الدافع عالم بجوكتن عاد باني سلامية باي باي. Ciao.